سوماليدا إيا أفغانستان كدقال كدح قرحي محاد كلا صعطا دقال كسوشيال ميديا كقرحي هير وحا أمر إيا أفغانستان كأي عايان قبلي سوماليد بحاية تهي سببت أفغانستان كأوري چنيان سور كجيد مدو يارك أفغانستان كلا چرا يغو أوربا إني كأرصدان عما كترتان معلنتي لويدو في السعودي يمب إلا أن أفغانستان كانت هويش إله هايون باكار ريبي كرييه وحكلا أو كاريه بكرياه هواي راكي بجرتو سال الله وذا سعطان بمالمية لسوار دافي صور كنادو جيتان يا سوشال ميديا هدوني دا أقل قلي أمر روحي صور كوا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لا قالك وحذير جنادك عفمات خو ملتين تام مقالك سنة وذا أكو داو دون تار ورين ببلت كين لسوا سكراب شر سوق المقال كنا جري قيبتكم متجين الدجال كان حوجن هدي قيبك تايبل قيبتكم متجا وحكل للنودا وياي سوشال ميديا وحلو حي دجال حوجن أو ده حي سوماليدا iyo afghanistan inta dagaalka u dhaxay Soomaalida afghanistan ka maxaa keenay iyo arabtii oo la safatay afghanistan ayagoo geeyada madow baraha bulshada ay ayaga isticmaalaan ku jafaayo ayagoo geeyada madow weerar culus ku qaaday magaca Soomaali darteed ay geeyada madow ku haystaan waxa markay idin la wadaagi doona dagaalkan afghanistan inta iyo Soomaalida do ka dhistay markii ila afghanistan iyo Soomaaliya bari iyo qoyi kala jira isku ma dhabey ma isku keenay hadaba sheekada waxa ku bilaabatay kadib markii yarkaan uu jeedan Soomaaliya uu guursaday gabar Afghanistan ah guurkooda iyo meesha ka dhacay wadanka ka dhacay magar kala taas laakiin markuu guursaday kadib oo wax badan is jeclaayeen aqal galeen Afghanistaniintu waa usriin markii ragii Afghanistan gabar ku xanaaq waxay dhahayn maxaa ka qaldan sida ninka uu guursan karta rags oo Afghanistan joogo sidee ajnabi noo keen karta gabadhii ragii afghanistanka ah u kala jareen weerar ay ku qaadeen gabadhii afghanistanka ee ragii afghanistanka u soo jeedtay waxay raadeen kan ana ku qanacsanay ordaha shaqeeyashada ragii soomaalida ayaa soo galay markii ayagoo leh kalexda gabadha dumashidan kalexda waxay ogtaan nimanka ragga soomaalida ragnimadooda idinka rag ma tihiin ha afghanistaniintu waxaan aqeeyay afghanistanka waxay dhahayaan hal aan tan uga arsan karin akeeno way fikireen geeyada madow aad dhawaan tagtay afghanistan ogtiin wiil baa la socday markii ay dambayl wiilkaas wax tusay magaalada kala baray wiilkii waxa uu dhahayn boo anagana waa tanaa baraj waa ciyaarta gabadhan geeyay inuu lahay wiil afghanistan ah qabo yarkana qaboba hadda ugu wax markii ma dhaxayaan wiil wuxuu magaalada ku soo dhabeeyay oo meelaha kala geeynaay waxaana ciyaarta baraj waa idinka hadda gabadhan idinka qabna geeyay inuu waa yaabta waxay dhahday war dagaalka arimaha ay soo gelinaysiin arimaha wiil afghanistan ay qabo Soomaalida afghanistan markii dagaalku ugu xoogaa baraha bulshada ka socda Soomaalida waa ay tamaayaan Afghanistan waa ay tamaayaan wax la isku reebanaayo male luqadda Ingiriiska isku isticmaal ila Afghanistan intooda badan af Carabiga ku hadlaan luqad gaar ah leeyeen hitaa ma aqaan Afghanistan ma Carabba ma ogi mise waa ajab ma taam shay kale wax la isku reebanaayo ma jirto Soomaalida ku xadhiila dagaalkaan si buuxda loo galo ay iska celin Afghanistan inta gabar ay ka guursanayaan ugu haystaan imisa gabdhooda Soomaaliya ayaa wiilal Afghanistan guursadeen marka idin dhigi jiray caalamka dumarkood waa ilaashtaan meel aan bilisin hadda afghanistanka oo weerarkan ugu haayo oo geeyada madaxda uga faayo oo carabti soo wato waxay nagu haystaan kaliya hal gabar ay ka guursan marka dhihi jira marka gabdhow is ilaaliya ragga ajnabiga u dabar aqina ajnabina ma jeclo waa taas amar hadda waxa ila gabdhaha Soomaaliyeed ragga ajnabi iska daaya ha guursanin macaayil hal mar anaga talaabo qaadno gabar ajnabi ay guursano sasan ugu leesta ragii afghanistan heer waxay gaareen gabadhan wiilka Soomaaliga guursatay ee dhahan balwaakaas aa kuu qaban dalka hadaa wadanka masaafir weeyay gabadhan UK miya mas American meelaha soo guurka dhacalayaan halkaas ay joogtaa wiilka halkaas uu joogaa waxa ka mamnuucayn wadankeeda inay imaato waxa ku haystaan wiil Soomaali si ugu guursan karta waxa keenay sabir geeyada madow iyo yar kale to afghanistan ah ayagoo leh wiilka afghanistanka ah ee wiilkeena ah geeyada madow qaba ciyaarta barajowaa Soomaalidan waxay leeyihiin ma qabe magaalada kala tusay wax adag la yimaado wax fiican keena waxa la daawteen dagaalka Afghanistan iyo waliba Soomaalida muxuu salku waaya full video marka dhamaysatiin bal daawadayaal dagaalka wax kale kuma tiga Soomaalida iyo Afghanistan ka dagaalka ka dhex qaraxay maxaad kala socota dagaalka social media ka qirxay heer waxa uu maraya Afghanistan ki ay caayaan gabdhii Soomaaliyeed dadkii Soomaaliyeedna waxay caynayaan gabdhii Afghanistan ka ah xaalkuna meel xasaasi ah ayuu maraya xaqiiqdi hadaba wax yar aan ku sharaxo meesha uu dagaalkani ka bilaabmay
ويل سوماليين ايا وحا او قرسدي قبض افغانستان اه او عانا او تيك توك تحتا استعماشا ايا يوتوبكا قبض اسنا نينكي دا سوشيال ميديا ها ايا كسو بانديكتا رقي افغانستان كا ها ايا هناسي ابا مسيرا وحاني بلابين اني قبض دو دي عايان او اي كرتهان انغو چوغنا سيدي او قرسدي نين مدو اه او سوماليا او اجنبيا قبض دي عاي ايا كلا دول داتين قبض اس هير وحا اي قاد اي كومنتي دي تيك توك تحتا اسكحنو هادانا يوتوبكا ايا كقد باتغين او يوتوبكا ايا عاي دوشا كسارين بانكو يولي قبض اس حتى وحا او ايمادي تيفي وين او لغل ليا هدالك افغانستان تيفي غاز ايانا ورستي موقال كي ايا ورستيغا ايا سومالي دا سو قاري مركا قبض اس انا وحا اي لادا نين كان وانچ علاهاي وانا منين مسلم اه او سومالي اه وح اي دي دا يانا متشرو داد كي سومالي يد هال كلمد او كلياتا ايا استعماليين كلمد داس او افغانستان كي او دنكا وضا حاناتي سي كلمد داس انا وحا وي شي نو وي اكتهي قيمها اولي هاي منك سوماليين ايا اوغا تشيدان ان بابا نينك سوماليين انو رغاني ملي ايا ايا اكتهي قبرداني سيداس اياري اوغا تشيدان بايد هان افغانستان كي مدحا ايا قبصدين مركن حالو دورا چق ايا كون نقطي ميل اي وحكا دوران ايا قران واي كدبنا وحا اي بلابين بل اني داي ديان قبر سوماليين او انو نين افغانستان الا تاگن كدبنا وحا اي هلين قبر دا لو يقا نجين يدا مدو جين يدا مدو ايا عاي دوشا كالا دعان مركا يدو يدا كقوري يشينو يدرو وي اكتاي قيمها اولي يهي منك افغانستان كا مركن وحا اي اسكو ضيان اني عيارتي براتشايان لكن وي قرارين افغانستان كي او وحا اي بلابين قبضو ان قبضو الصوماليات بقهين اني عالنك الصوماليات دولو ساران كدبنا اي كسو هوس قران شينو وي اكتاي قيمها اولي يهي منك افغانستان كا شاكدو ميل قرار اي مرسا افغانستان كو الو سريال با dadka soomaaliyeed iyaga kama qasna iyaga dhibaato kuma hayo sababtoo ah ninkani ni soomaali ah uu yahay gabadhana ninka soomaaliga ayay u doodeysa afghanistanka ah laakiin lama arag ilaa iyo hadda gabadh soomaaliyeed oo nin afghanistana la waan jacal ahay ambaba uu nin afghanistan ah qabo marka hadda still xaaladu waa ku taaganta waxa ay bilaabeen ba dadan soomaaliba ahayn gabdho aan soomaaliba ahayn in calanka soomaaliya dul saaran oo ay dhahan shiino way ogtahay qiimaha uu leeyahay mataqaana ninka afghanistanka ah iyo inuu yahay nin ragani male kana igu daran wiilka Soomaaliya inta gabadh Afghanistan soo qaatay wuxuu ku dul qoray shiino way ogtay qiimaha alle mid Afghanistan ay commentiga ugu qoray hooyada xataa way ogtay qiimaha inta asbar ku dhahay waxaan isiri xaalad jiqba ku tan kiyara isna waxa dhahay ayida aad way ogtay marku ninka afghanistan ka ahaa dhahay hooyada way ogtahay qiimaha aan leenahay ayuu commentiga dadan ribale u sii galay oo waxa u dhahay adiga xataa ayida way ogtahay qiimaha aan leenahay ayaa socota meesha dagaalka soo gala ilmaade real ilaahay idin ku dheeriyo meel xasaasi ayuu dagaalku maraya laakiin waxa ay bilaabeen aflagaado iyo inay gabadha geenyada madow aad u caayaan maadaama bari dhow iyo toole ay dalkooda u safartay meeshaasna ay dhibaato fara badan kala kulantay oo ay xataa reer galbeedku ku kaceen mataqaanaayo tusaale ahaan wargeyska daily mail loo yaqaan xataa uu soo dhaliyay gabadha geenyada madow loo yaqaan waxa soo dhibaato gabadhi u martay inay tagto waxa ay bilaabeen ba inay dhahan shiino way ogtay qiimaha aan leenahay saasay noogu timaaday yani ninba kama qaba maxaa waa qaraadeene waa qaraadeene oo gabadh way dib u qarisay anaga tagay maxay tahay sababta afghanistan ku wareejinayaan sawirka geeyada madow iyo yarka afghanistan kula jira iyagu oo raba inay ka arsadaan ama ka jirtaan maalintii dhawayd waxii socday iyo ma bari dhawayd xusuuqa social media soo galay inanti afghanistan ka yarki soomaaliga sidoo kale maalintaas waxaa jiray in commentiyadu loo soo qoray waxay ogtahay raganimada yar afrikaano soomaali u leeyahay hadaba iyagoo rabay inay comeback sameeyaan ayay sawirkan wareejinayaan sala socoteen geeyada madow youtube-keeda ayay maalin dhow followers duubaysay afghanistan u tagtay yar waxaa jira markaa wax tusay iyagu markaas kale ay u fahmeen ama si kale sheekada uga dhigeen waxay uga jeedaan yaani yarkan iyo geeyada madow wax ka dhaxeeyeen kadibna commentiga dhan bay xusoo qoreen she knows sahayno asa ee ka wada yaani afghanistan ku itqana laakiin kibe hamba waxaan waa khalad dadka afghanistan ku wadad cawaan raanti ee maxay leey gabadha hore ee ibraahim shu ku socday iyo yarka waxba ka dhaxay xirin laakiin geeyada iyo ninkan waxba kama dhaxayaan maxay leey qof dalxiis iyo business iskuul jiraan baa ala kulli hal afghanistan ku xaraba inay comeback sameeyaan laakiin ma noqonayso ilaa hadda sheekadu waa naan zero ama bimarsa asaab tii dagaal wadaag ma saan war ilaa afghanistan chaanis ku weeshay ilaahay uu ba ka reebi karaye wax kala oo ka reebi karaya haba yaraatay ma jirto sanad wada socotaan ba maalmihii la soo dhaafay sawirkan aad u jeedanaya social media dunida gel gelay amar ruuxay sawirka waxa idin ka muuqda wiil madaw iyo gabadh cadaana gabadhu waa afghanistan wiilkuna waa wiil soomaaliya laakiin afghanistan tu ma kala garanayaan afrikaan cidda uu ka yahay
waxay soo saareen calan jirin waxay dhahayeen waa wiil afrikaana sidee buu gabadhanadii afghanistan tahayd nin afrikaana oo aanu qalmin oo dumado sidee buu ba ora socda oo sawir la soo galay wax kale ay sameeyaan ma jirto life bay soo galeen iyagoo school bay wada dhigtaan miya way wada socdaan adiga waxuun haddaba afghanistan tii sidee u dhanaayeen macal beejajka ugu waweyn ayaa soo dhigan iyagoo mudaharaadaya oo ooyo oo gabadha u dhaaranaya oo waan dilaynaa oo leh uma ba qalmaba nin madow gabadhanada war ilaan dunidan ba kuwa fuqarada haba ugu cunsuriyad badan taas anigu maba ogeyn be ilaahay umuurihiisa afwaarihooda lama gala markuu leeyahay waa xaqiiqo ilaahay sabab ayuu ka watay kuwa qaarkood markuu taajirin wadamadooda ka dhigay ama iyaga shaqsiyan uu taajirin uga dhigay sabab ayuu ilaahay ka watay markuu kuwa qaarkood wadamadooda ka dhigay wadamo dunida hoggaamiya waayo kuwa qaarkood wadamadooda haday heerka taagnaan lahayn waxa laga yaabi lahaa heerka maanta Mareykanka uu taagan yahay kuwa qaarkood haday taagnaan lahayn waxa laga yaabi lahaa dadka madawga ahba inay sida dameeraha u raran lahaayeen ba sida xayawaan camal inay dadka madawga ahayn ka qoor halkan kaga xidhaan inay u raran lahaayeen ba macquula wallahi billah waxba ma ogeyn idinku dadka wadamada qaarkood oo burbursan oon awood maanta lahayn hadday awood lahaan lahaayeen sida xayawaanka leen oo raran lahaaba si kastoo adiga ay ahaato sawirkani marka uu fayraal noqday dunida oo dhan uu qabsaday soomaali maxaad ku taqaanaa dee tiktok awood bay horta ku leenahay waa xaqiiqataasi sayno u socono u socono u socono qoladii bayna afka uga galay soomaalidu waxay keenay bay commentiyada ugu soo qaraan ku kasto afghanistan oo sawirkan soo qaato oo way ku soo dulqaraba inay ugu soo qaraan soomaali baan ahay gabadh afghanistan oo wada sheekaysanaa laba gabdhood afghanistan saddex gabdhood afar gabdhood nimankii dhiigga caado ugu hadaba sheekadu hadday sii adkaatay kuwan afghanistan ka laftirkoodu waa kuwa dhanka social media awood kula commenti ku dhiiglayaashoodu inaba caadi maaha ayuu gabadh nin afghanistan waa la sheekaysatay oo sawir laga hayay ayuu gabadh nin afghanistan uu qabo wixii oo dhan bay soo daabaceen kuwa qaarkood markaa kuwa la arkay maaha oo dad fara badan ay arkeen aniga laftirkaygu kuma faraxsan inaan sheer u sameeyana ma rabo gabadh soomaaliyeed oo nin afghanistan iyo wax noocaasa inaan kuwa soo qaato ma rabo laakiin ta ay ku fashilmeen baan soo qaadanaya kenyada madow gabadh la yidhaahdo business dalkooda u aaday oo nin afghanistan aan la soconin oo rabtay inay fiidiyo ka soo duubato si shaqana u aaday taasna waa mid caadiya ayaa gabi ahaan dad ba waxay ku soo dulqarayaan intay gabadha sawirkeeda soo qaataan bay shiinowgay ku soo qorayaan ama waxyaabo sasdan oo kale oo ayaa way ku soo qorayaan midaana waa mida ku fashilan yihiin waa ongol waayo kenyada madow waxay u aaday dhanka youtuber camal bay gabdhaha soomaaliyeeda waad u jeedaan sheekadu way adkaanaysaa maaliba maalinka ku xiga way sii adkaanaysaa cadowga hanoo jabinina faarax soomaali meeshaad ku aragtaanba ka geejiya faarax soomaali meeshaad ku aragtaan isaga guursada isaga la sheekaysta isaga waxa weeye isxalaalaysta hanoo jabinina cadowga dagaalada waad u jeedaan aan ugu furanay yaa hanoo jabinina cadowga.